brofesor samater iyo cabdillaahi berowel waa isku mawqif waxaanay ku taagan yahiin dariik saxa ay runtii ku taaganyahin marka sharcigeena iyo dastuurkaan dhigana la eego in dadkii musharixiinta ahaa iyo dadkii doonayay inay qeyb ka noqdaan siyaasada somalilane dee qaarna la dhegaysto qaarna la dhegeysan waayo waxay noqonaysaa arrintaas arrin dhinac ka rara bay noqonaysaa weliba aniguna aan kula talinay madaxweynaha inuu sharcigii dub u noqdo isaguna oo uu doorashadii ururada ay dib loogu noqdo lasoo horraysiiyo haddii ay dee ay odayaashaasi arrinkaa cabdullaahi dalawal iyo beesha carab ay iska ignoorgareeyaan waxay u ekaanaysaa dee si kale u ekaanaysaa sanu ogsoonahay dee jabhad baa ka jirta koonfurta hargeysa jabhaddaasoo ku cabanaysa runtii in dee aan la dhegaysanin cabashadooda oo aana idi dhegaysanin ogost ay ahayd markii go'aama ay soo saartay guddiga beesha habar jeclo go'aamadani oo ku taxalluqay amuran ka taagnaa dhanka doorashooyinka somaalilan waxaana guddiga habar jeclo soo jeediyeen in layso saaro doorashooyinka madaxtooyada iyo uwrurada halkii awal atururadu ay soo horreysay go'aankaasi markii uu soo baxayba waxaa xagga horeba ka aqbalay xusbiyada mucaaradka somaalilan kuwaase so oo iyagu ahaa kuwa diidan dee in doorashada ururadu soo horrayso dhaga kale madaxweyne biixi oo isaguo ku adkaysanayey n doorashada ururadu soo horraynayso no ayaa culays badan oo la saaray dartied ka tanaasulay sharciga qaran isagoo isna aqbalay go'aankii guddiga beesha so, habarjeclo soddonkbishiiiadayuuna war saxaafadeedu soo saaray ku caddeeyey inuu go'aanka guddiga beesha habarjeclo uu qaatay haddaba go'aanka guddiga beesha habar jeclo oo dad badan u arkayeen inuu wax badan ka tari doono khilaafka doorashada ee dalka halista geliyey ayaa haddana ah mid ilaa maanta khilaafkiisu weli taagan yahay ururada siyaasadda badi waa ka biyadiideen go'aanka guddiga beesha habar jeclo ururada ugu cadcad sida horseed iyo hillaac oo ka soo kala jeeda gobollada hawd iyo awdal labadaba ilaa maanta arrintooda xal looma helin mana jirto cidda hor fadhiisatay oo qancisay sida xusbiyada mucaaradka somaalilan oo kale waxaana taasi sababtay in markii la dhegaysan waayey in taageerayaasha ururka horseeda jabhad ay ku dhawaaqaan tani oo xaalka ka dhigaysaa sidii hore haddaba maxay tahay sababta xusbiyada mucaaradka cabashadii aqabeen ay guddigani u dhegaysteen balse u dhegaysan waayeen kuwa ururada la midkaah haddaba arrimahani walaac ayay ku abuureen bulshada somalilan dad badan ayaana qabayn aragti ah in guddiga beesha habar jeclo ay tanna xalkeeda keenaan caawil cilmi rooble oo ah afayeenka beelweynta suberawal ayaa ka mid ah aqoon-yahannada ku baaqaya in guddiga beesha habar jeclo ee is-xilqaantay arrintanna soo dhammeeyaan maadaamy go'aankii hore ee ay soo saareen arrintani ka dhalatay cawil ayaa u waramay warbaahinta xogta qarsoon waxaan uu hadda si toosa khadka taleefonga uga jira wadanka u k magaalada london cawil waan ku soo dhoweyneynaa muxuu yahay taladaada iyo fikirkaaga aad ka qabto arintani salaamu calaykum aramatullahi wbarakaatu cabdiwahaab waanku salaamayaa adiga iyo intayna dhegeysan doontaba iyo t v-ga xogta arsoon caad baanku salaamayaa qodobka ugu horreeya aan doonayo in halkan aaaan dee imnka aan ugu horreysiinaya hadalka iyo waxaa weeye sidan ogsoonahay dee jabhad baa ka jirta koonfurta hargeysa jabhaddaasoo a ku cabanaysa runtii in dee aan la dhegaysanin cabashadooda oo aana la dhegeysanin haddaan is dhinac dhigo jabhadaas iyo jabhaddii gacanlhibaa haddaan is dhinac dhigo sidaynu ogsoonahay jabadii jabhadii gacan libaax ee uu xisbiga waddani ka dambeeyey iyo musharaxa xisbiga waddani cabdiraxmaan cirro oo u qaybka ahaa dee boore gaarkiisii gaarka ahaa iyo gaarigiisiiba uu dee joogay qeybka ahaa waxa weeye ciidankii buurtaa galay dhibaato badan bay geysteen ciidankii bay laayeen waxay sabab u ahaayeen oo ay qayb laxaadde ka ahaayeen jabkii inagu dhacay aankm agost inaga dhacayy laascaanood taasoo ah keentay in ciidankii dee kala shakiyo oo kalsoonidii yo sku kalsoonaan ay meesha ka baxdo sidaynu ogsoonahay niman odayaalah oo cuqaala ayaa isxilqaamay oo hawshii galay soona afjaray taasoo uu madaxweynuhuna wixii ay ula yimaadeen ee sharcidarrada ahayd ee aan sharciga ahayn haau aqbalay maadaama ay ay arrin dee markaa xasaasi ahayd ay soo afjarayeen oo ahayd runtii de runtii mid meesha ku jirtaan a ahayd absaluutli aan ku taageerayo nimanka odayaasha aha cuqaasha ahayd arrinkaa soo afjaray kasoo jeeda bariga somalilandiga markaa waxau arrinkaas ku yimi dee waxay ahayd tanaasul uu madaxweynuuna sameeyey arrinkaas oo soona afjiray khilaafkii markaa joogay haddii aanay dee lasoo afjirino ama madaxweynuuna sidii sharciga ahayd eeusgu doonay in waxu dhacaan ay ku socno laga yaabo in maanta dee a arinusi kale u ekaan lahaydba taana waan ku taageeraya runt odayaashan waan ku taageerayaa madaxweynaha ogolaadayna waan ku taageerayaa markaa qodobka ugu muhiimsane meesha imia ordealguuaku bilaabaya waa kaas weyaan cawlow guddiga beesha habar jeclo sida muuqata keliya waxa ay dhegeysteen acbashada hal dhinac oo xusbiyada macaaradka ah iyo jabahaddii buurta gacalibaah maxay tahay sababta aysan u dhegeysan dhinacyadan kale sida uurada uu ka mid yahay ururka horseed oo kale oo mujaahid cabdillaahi darawal hogaamiyo acbashooyinka ay qabaan su-aashaas haddaan ka jawaabo walaalo waxa weeye cabdilaahi darawal iyo cabdiraxmaan ciro iyo xirsi oo gudoomiyaha xisbiga waddani ah de waa saddexnin oo saddex beelood ho reeshasaxaaqa kasoo kala jeeda markaa taas oo weliba cabdilaahi darawol wuu dheeryahay iyaga dee wuxuu ahaa nin mujaahida oo dalka usoo halgemay ayuu ahaa marka in absaludi la dhegaysto cabashadiisa sida loo dhegaystay cabashadii ciro iyo xirsi in loo dhegeysto xaq buu u leeyahay ma garanayo sababta loo dhegaysan waayo waxay tahay waxay u ekaanaysaa quursi bay u ekaanaysaa markaa taasina meesha ma qabato nin kasta oo reer somaliland a iyo beel kasta oo kasoo jeedaa shacabka reer somalilan ee beelaha wadadegaa dee waxwey beerwelwa xaq bay leedahay inay wixii sida beesha kale loo dhegeysto iyadana loo dhegaysto xaq bay u leedahay marka waxaan soo jeedinayaa oo aan leeyahay nimankii odayaasha ahaa ee arinkaas soo afjaray buurta gacan libaax ee uu madaxweynuhuna ka oggolaaday inuu sharcigii iyo dastuurkii aynu dhiganay ee aynu inaga dhexeeyey iyaga aawadood loo jabiyo waa in ay iyagu maantana iyagay ayaan jeclaan lahaa inay arrinkan beesha arab iyo cabdilaahi darawalla ay garaan waa inay garaan beesha arab dee waxaweeye marka la eego sideedareesaxaa marka la eego ama beelaha somalilan dego oo dhan runtii waa beesha ugu dulqaadka badan leh waana beesha ugu muwaandinsan weeyaan mucaaradadoodu way ka duwan tahay mucaaradada beelaha kale oo waxaeyiygu marnaba dalka mucaaradkuma noqdaan waxay mucaarad noqdaan xukuumada markaatamarka wadada ay u kala soocan yihiin qaranimada iyo cidday mucaaradayn ay u kala soocan yihiin marka runtii waxaweeye runtii waxaweeye in la dhegaysto oo la hor fadhiisto waa ku asbanwaynu ku kasbannahay saan anigu aaminsanahay odayaashii arintaas soo afjarayna waxaan leeyahay iyagay u taallaa inay tana soo afjaraan haddii ay tana soo afjari waayaan dee waxay noqonaysaa in ay isu arkaan ama cabdilaahi dalawol u arko in la quursanaayo oo u arko aayay u ekaanaysaa taasina waxay keenaysaa ismiidaamin iyo inuu dee ismuujiyo wuxuu yahay ayay keenaysaa runtii marka waxa weeye waa in ay galaan oo arrinkii sidai ay buurta gacandhibaax u galeen in nimankii ciidankeennii laayey nimankii dhibaatada badani lagu sameeyey nimankii kala jabiyey ciidankeennii faranta joogay iyaga aawoodood sababto aha inuu kala jabo waxa weeye sida kuwaas oo waxaasoo dembiga geystay laga yeelay ee loo tanaasulay sababta loogu tanaasul waayayna waa maxay cabdillaahi darawol oo dalkan xuquuq fara badan ku leh xuquuq aanay ku lahayn ciro iyo iyo xirshitoona ayuu ku leeyahay cabdilaahi dalawol dalkan wuu usoo dhintay wuu usoo dagaalamay duurku u galay marka adar waxaan leeyahay waxaan soo jeedinayaa in la dhegaysto oo la hor fadhiisto oo weliba nimankaa odayaasha ahaa ee cuqaasha ahaa ee arrinkii buurtakacanibaax soo afjalay ay isagana soo afjaraan oo ay la hadlaan oo ay dhegeystaan haddii la dhegeysan waayo cabashada cabdilaahi darawal iyo beelweynta arab maxay tahay dhibta ka iman karta maxaase madaxweynaha la gudboon uaaaa ugu dambaysaadawedisaalel haddii ay dee ay odayaashaasi arinkaa cabdlaahidarawalr ay iskainoorgareeyaan waxay u ekaanasaa desi kale u ekaanaysaa marka waxay madaxweynahana ku kalifaysaa oo weliba aniguna aan kula talinay madaxweynaha inuu sharcigii dib uu noqdo isaguna oo uu doorashadii ururada ay dib loogu noqdoo lasoo horeysiiyo martaasna waxay keenaysaa khilaaf horle inuu bilaabo haddaba si aan khilaaf horle u imanin war nimankii odayaasha ahaa ee arrinkii galay gacanlibaax waa inay arrinkana garaan waa inay arrinka galaan haddii ay arrinkan geli waayaan oo wax ka qaban waayaanna waxaan ku farayaa fariin madaxweynaha inuu complitly tanaasulkii oo dhan laalaabo oo dalka sharcigii dibugu soo celiyo oo tii ugu horreysay ee ahayd in ay rradoorashada ururadu soo horreyso dib loogu noqdo sasaan soo jeedinaya adeen cawlow ugu <FM>: dambayn sidan la socono cabashadan beesha arab oo keliya ma qabto waxaa jirta sidanoo kale isna <ep> uu ka biyadiidey go'aanka guddiga uru siyaasadeedka hilaac oo kasoo jeeda isna awdal rofr axmed imaacil samatar iyo beeshiisuna isna sidan oo kale si lamid ah ayay cabasho u qabaan markaasoo isna xaquma laha in la dhegaysto oo wuxuu ku qanco la siiyo brofesor samater iyo cabdillaahi darawel waa isku mawqif waxaanay ku taagan yihiin dariiq sax ay runtii ku taaganyhi marka sharcigeen iyo dastuurkadugan la eego saxbay kut ayay ku taagan yihiin sababta aanu leeyahay nimankii odayaasha ahaa ee xisbiga waddani danihiisii fuliyey inay iyagana de ay dhegeystaan haddii kale waxa weeye waxay noqonaysaa wax dhinac ka raran oo in dadkii musharixiinta ahaa iyo dadkii doonayay inay qayb ka noqdaan siyaasada somaliline dee qaarna la dhegaysto qaarna la dhegeystan wayo waay noqonasaa arintaas arin dhinac ka raran bay noqonaysaa marka sababta a runtii aasematr aana usoo qaadan waa imika marxalada taga w jabhad baa jirta hubaysan oo samaysantay oo runtii xaqna ku taagan sharciyna ku taagan oo weliba jabhad jabhadii hore waxay kaga duwan tahay jabhadani jabhad dalka dhibaateynaysa cidlaynaysa qarannimadeena iyo jiritaanka soomalilan na waxyeelayso kasoo hor jeeda ma aha halka jabhaddii buurtaga callibaax gashay ay ku doodeysay in ay completely aanay aranimada iyo goonistaanka soomalilan ba kasoo horjeedeen oo nimankaas waxay ku hadlay aanu arkaynay marka

ben beelkamaxoog weynaa markaa d wawey in beelaha sida kuwa kaleba loo ixtiraamay loo dhegeysanayo ee maalinta mudaharaad yar sameeyaan iyolas yarsameeyaanba inta loogu diro wasii loo dirayo loo dhegaysanayo sababta beesha carab iyo cabdillah dirawer loo dhegeysan waaye abyo samatrba w waa kalad we oad cilmi rooble afhayeenka guud ee beelweynta subarawal oo u warramaya warbaahinta xogta karsoon isagoo ku sugan carriga waddanka ingiriiska intan ayuunu kueegyahay waraysigani oad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta warbaahinta xogta karsoon